قدومي كحجان كي ورا كامبين كحسبك معارض كائن والدنيا مجال دبرعام مختار أحمد علي وشير شرايط كقبتي حفيز كجود حسبك معارض كائن والدنيا كلها هي مجال دبرعام هي ديمه يوقع عسلة أسوة كذي وسارد هرمرين تعافيمات كقبل كتقدر يصدق كله مسؤولين تمام الكدولة ده هو سدق مدى برعام وحنا كم ده هذا الذي ما تعرفه واحد دولي أنا كله الله دور قضبك عجبان ugu horeyntii waxaan ka hadli doonaa hadii la ay ka dhigo magaalada Burco waxa ka dilaacay shubiyood shubiyoodkaas dad badan baa u jiifa welina uu socdaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheerna waxa ka soo baxay hadal is khilaafsan oo marna ilay ugu jira marna ma jiro horta marka ugu horeysa uu jiraa baan leenahay dad far badan baa u jiifa aan arintaasina waxay ka dhalanaysaa roobabkii fara badnaa ee daay iyo nadaafad darro aad u fara badan oo magaalada Burco ka jirta mushkiladda ugu weyn ee ka jirta magaalada xoolihii magaalada lagu qalaayay magaalada dhexdeeda lagu qala guri kasta geeli iyo waxa lagu qalaaya guriga hortooda xaafadaha dhexdooda arigi ayaa lagu qalaaya banaanada magaalada ayaa meel walba sidaa uu iskii wax liba ay u daadsan yihiin iyo magaalada dhexdeedii waxaanu leenahay hilibka magaalada lagu cunaa magaalada Burco fayadhowrkeeda aad u liita ma garanayno wax sababaya waxay leedahay kawaan casri ah ee Burco leedahay oo dhawaan la dhisay waxa weeyaan waxa mas'uuliyadii dawladda hoose ee inay wax ka qabtaan oo maxay ahayd xoolaha kawaanka la geeyo oo waliba ay cashuur uga soo bixleen cashuur ka qaataan ay ahayd ayaa maanta mas'uuliyad darro ka timi iyo dayac ka yimi ayaa waxay keentay in xoolihii meel kasta lagu qalo oo magaalada dhexdeediya taa bedelkeedii waxa yimi nadaafad darro iyo fayadhowrkii hilibku ay xumaado magaalada lagu cunayay dawladda hoose waxaan ku eedeynaynaa wax qabad la'aan iyo inayna xilkeedii gudanaynin kaga beegnaa inay nadaafadda magaalada ilaaliso cidda ka mas'uulkina wayada cidda labaad aan ku eedeynayna waxa weeye wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadku waa inay wax ka qabataa xoolaha magaalada dhexdeeda lagu qalaayo haday dawladdu hoos waxba ka qaban wayday iyo wasaaradda xaalaha xalanaad xoolana waxaan ku eedeynaynaa labadaba waxaan ku eedeynaynaa inay maxay ahayday ay arinta caafimaad darrada ee magaalada ka jirta inay maxay iyaguna qayb ka yihiin geesta kale muxtar ahmed ali ayaa baaq u diray gudida gacanta ku haysa iskuulka jarmalka oo maalmihii u dambeeyay ka taagnaa muran xoogane isagoon ugu baaqay in gudidu u iftiimiso xaaladda dugsiga bulshada ee magaalada Burco ee wiigii u dambeeyay hadalo fara badan ayaa miidiyaha ku jira oo la leeyahay hantidii lagu talagalay ee hay'adda leela TGZ ay ugu talagashay inay ku maalgeliso waa laga wareejiyay ee wax la wareejiyay magaalada Hargeysa la wareejiyay waxaana wareegsay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda jirta agaasimeyaasha ka hadheen waxay dhahaan arintaasi ma jirto waxayna gacanta ku soo fiiqeen guddida magaalada Burco u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta waxaanu leenahay guddida u qaabilsan iskuulka farsamada gacanta ha ka hadasho oo haddii reer Burco lacagtoodii iyo hantidoodii la dhacayna ha u sheegeen oo ha u cadeeyeen iyaga xogagaal u ahaa u xil saarane haddii ayna maxay ahayd arintaasi jirina waxa weeyaan ha u cadeeyeen sidoo kale isagoo hadalkiisa si wata ayaa wax weydiimo kulul u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland isagoo ku eedeeyay inay waxba ka qaban kari weyday wadada isku xidha magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Ceyrigaabo kadib markuu saameyn ku yeeshay roobabka daay inta u dhaxaysa magaalada Burco iyo Ceyrigaabo wadada Ceyrigaabo de waxaan u baahanahay wada quality leh inay la dhiso wadanida China oo naqaan 4 sanadood bay dhisnay demaan walba roob baad doodaad kuma qaado hadii maanta iyadoo gacanta lagu hayo u daad ku qaado oo ay kala goodo iyo waxa weeye waa nasiib darro ugu dambeyn muxtar ahmed ali ayaa eedeymo kulul u soo jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abukoor Cabdullaahi horumarinta hawlaha guud iyo wadooyinka wuxuu aad iyo aad shalay shirkiisa jaraa'id ugu jirtay wareysi laga qaaday waxaana laga doonayaa laaluush iyaa naga doonaya oo madax dhaqameedka dalku uu naga doonayaa isagoo wadiiba si yar dadban u yidhi waxaan leeyahay Soomaaliland waxay ummadaha kala dheer tahay waxa weeye madax dhaqameedka waxa weeyaan waa nasiib darro in maanta aynu nidaahno laaluush way ka doonayaan dawladda waa Maxamed Sultan wararka telefishinka Ariyal
burco. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.